sare sidoo kale inay yeelato xog hayayaasha secretariat yani gole ay ku midaysan yihiin xogayaashu iyo golaha ay ku midaysan yihiin hogaan midaysan oo sare hogaanka midaysana sare wuxuu ka koobnaan karaa wuxuu ka koobnaan doonaa xisbi kasta hogaamiyihiisa ama qofka koowaad ee xisbiga hogaamiya ee ugu sareeya golaha xogayaashuna wuxuu ka koobnaan doonaa xogayaasha guud ee xisbi kasta ujeedada guddo waxay muhiim tahay in la mideeyo qoormiyada ama kala duwan si ay u soo saaraan oo ay aragti midaysan u lahaadaan shirku wuxuu socon doonaa wuu sii socon doonaa ilaa inta uu ka gaarayo ujeedooyinkiisa waxaan maanta markaa u magacaabnay si arrintaa looga midabeliyo ummadda soomaaliyeed oo ay u hesho meel aragtiyadeeda laga fuliyo waxaan maanta magacaabnay afhayeen meelgaara oo ah xildhibaan hore cabdilatiif muuse nuur ku eedeysan yare inuu noqdo afhayeenka madasha shirka maanta markaa waxaan ugu talagalay keliya inaan kuwaaqo warankaas madashaas wixii dambe warana ee ka soo baxana waxaan idinla socodsiin doonaa kolba sidii loo qabtay saxaafada ula wadaagi doonaa ula yeeli doonaa waxaana lagala xiriiri doonaa safaaradda ayna soo xiriiri kartaa cabdilatiif oo garwadeen ka noqon doona forumka iyo xiriirka iyo baahinta iyo wixii aan soo saarnay wadada soomaaliyeed la wadaago sidoo kale coordinationkeed iyo isuulkeeda ka noqon doonaa intaasan maanta isugu ka yeelnay waa mahadsan yihiin su-aalaha ku dhigan doonaa maalin kale xisbiyada ugu waaweyn ee qaranka ku jira weeye maanta waa su-aalaha qaadanayno waxaanu ka jawaabi doonaa su-aalaha shirka uu noo socdaa waa isku soo noqon doonaa oo noo socdaa haddana waxaan kusoo wareejinayaa sayer oo kaleoan doona